kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka xogwar news qodobada ku daawad doonana waxa kamida guddoonka doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika madaxweyne Donald Trump oo weerar dhinaca afka ku qaaday Ilhaan Cumar in ka badan 20 qof oo ku geeriyooday dagaal ku dhexmaray Soomaalida iyo canfarta dalka Ethiopia roob xoog leh oo laga soo warinayo inuu ka da'ayo deegaanada Puntland ciidamada dawladda iyo dagaalamayaasha al-shabaab oo ku dagaalamaya gobolka Hiiraan qodobada caalamkana waxa kamida ra'iisul wasaaraha wadanka Liibiya oo ka laabtay inuu iscasilo iyo doorasho lagu murunsan yahay oo ka bilaabatay wadanka Ivory Coast mar kale daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii aan idin dulmarnay oo faahfaahsan waxa jirtay maalmihii ugu dambeeyay xildhibaano markaas ka dhina tirada guud ee baarlamaanka Hirshabeelle hadda waxa muuqanaya in xildhibaanadaas iyaguna la soo dhameystiray hadda wixii ka dambeeya maamulka Hirshabeelle waxa uu yeelanaya baarlamaan cusub waana kii labaad guddiga ku meel gaarka ah ee doorashada guddoonka maamulka Hirshabeelle ayaa ka kooban 9 ruux waxaana gudoomiye u ah يوسف شيخ حسن معلن جاله قدومية حلبان عبد القادر حسن علي قدومية كحجين حلبان عاشو خليف محمد قدومية كحجين حلبان عبد الفتاح عبد القادر عدو حكايها جود حلبان محمد أحمد فارح حبين حلبان أحمد بريسة حيدر حبين حلبان إيل سياد شيخ خليف حبين حلبان أحمد شيخ علي حبين حلبان محمد شيخ إبراهيم محمد حبين وأنا سجال حبنات أو لو دورتي إن مركزي أي دادهيان دورشة قدون كمامل كهرشبيلة وحنا مامل كهرشبيلة أو إن بدن سوجي تميسي ولست حلبان ندي سحد مودا إن يسوق جبوين إن كستو أجران مرن كسب سنة حلد سو حلست حلبان هذا مامل كهرشبيلة هذا سواها موقنا in markaasi cabashada ku saabsan xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay soo yaraanayaan inkastoo khilaaf kale oo dhinaca siyaasadda uu maamulka ka jiro kooxo burcad ah oo u dhashay wadanka Koonfur Afrika ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku dilay gudaha wadankaas deegaanka lagu dilay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabaa Cosmas oo markaasi ka tirsan Johannesburg kooxda burcad ah ayaa dilka u geystay laba kamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed labada ruux ee la dilay ayaa magacyadooda waxa lagu soo koobay Cabdisalaan Axmed iyo Qays iyaga oo ka wada shaqeynayay hal tukaan markii la weerarayay mid kamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa noo sheegay in ganacsatada markaasi la dilay isla markaana kooxii burcad ah ay isaga tageen iyada oo markii dambe boolisku ay goobta yimaadeen toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay wadanka Koonfur Afrika ma jirto ilaa iyo hadda lamaha amaanka cid weeraradaasi ay u soo qabteen dalka Ethiopia waxa ka soconaya dagaalo xoog leh oo dhaxeeya deegaanada Soomaalida iyo canfarta 720 qof ayaa geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen ka gadaal markii ay isaga hor yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee degan dawlad deegaanka Ethiopia iyo sidoo kale canfarta madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay ka baxeen heshiis hore uu la galay madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamed Cumar waxaana hadda la warinayaa in xaaladda ay aad u qasan tahay iyadoo dawladda Ethiopia ay sheegayso inay tahay in xaaladda la dejiyo canfarta iyo Soomaalida waxa u dhaxeeya muran ku saabsan xuduudda labada maamul oo sanadkan gudihiisa mar isugu yimid wada hadal ayaa waxa ay sheegeen in colaadii ay soo afmeereen hadda se waxa muuqata in mar kale ay is ugaarsanayaan Soomaalida iyo canfarta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa tilmaamaya in deegaanada Maxaas iyo deegaano kale oo kaag dhow ay weerar ay dagaal kula galeen dagaalamayaasha ururka al-shabaab ayaa waxa lagu soo waramayaa in uu wali sii soconayo sida ay wararku sheegayaan al-shabaab ayaa qof rayid sidoo kale waxa ay ku dileen isla gobolkaas ninkaas oo sheegeen in markaas uu diiday canshuurta ee dagaalamayaasha al-shabaab ay ka rabeen intaas ka gadaal ayaa ciidamada qalabka sida ee jooga gobolka Hiiraan iyaguna waxa ay qaadeen weerar ka dhan dagaalamayaasha al-shabaab ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay lama oga laakiin qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa dhawaantan ku hanjabayay in dagaalamayaasha al-shabaab ay ka tirtir doonaan gobolka Hiiraan guud ahaan wararka aan ka helayno deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in roob xooggan uu ka da'ayo magaalooyinka Garowe iyo Qardho waxaana maamulka Puntland ay hadda ka walwal qabaan in roobkaas fatahaada ka dhashay ay khasaaro badan geystaan magaalada Qardho ee deegaanada Puntland ayaa waxa la soo warinayaa in habeenkii xalay ilaa maanta uu ka da'ayo roob aad u xoog badan ilwaraadyo ku sugan magaalada Garowe ayaa xog waran news waxay u sheegeen in roobka uu da'ayo isla markaasna maamulku hadda walwal badan uu dareemayo maamulka Puntland hadda waxa ay sheegayaan in ay u diyaar garoobayaan haddii ay xaaladda si xumaato gobolka Nugaal oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxa ka da'aya roob aad u xoog badan ilaa iyo hadda ma jirto khasaaro xoog leh oo la soo warinayo laakiin maamulka ayaa qaba walwal ku saabsan in roobkaasi uu khasaaro badan uu ka dhasho maamulka Puntland ayaa bulshadaasi uga baaqaya in meelaha ay macquulka tahay in khasaaro xoog leh uu roobka ka geysto dadku ay ka fogaadaan ilaa iyo hadda ma jirto khasaaro dhab oo la soo warinayo laakiin roobabka marka loo eego qaabka ay u da'ayaan ayay maamulka Puntland hadda walwal ka muujinayaan madaxweyne Donald Trump ayaa weerar dhinaca
afka ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska wadanka Mareykanka. Mr. Trump ayaa Ilhaan Cumar ku eedeeyay dalka iyo dadka reer Yemen laakiin aanay jeclayn wadanka Mareykanka sida isagu hadalka u dhigay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar iyo Joe Biden ay isku mid yihiin isla markaasna haddii ay guuleystaan Mareykanku uu dhibaato wajahi doono iyaga oo doonaya buu yiri in wax allaala wixii qaxooti ah oo caalamka jooga Mareykanka lagu soo daabulo. Taasi ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump in ay qorsheynayaan Joe Biden iyo Ilhaan Cumar waxaana uu sheegay in laga digtoonaado labadaas ruux. In ka badan 700% ayuu yiri ayay kordhiyeen qaxootiga markaas loo soo qaadayo wadanka Mareykanka tan iyo intii ay talada haayeen. Kaaga daran ayuu yiri madaxweyne Donald Trump dalalka ay qaxootiga ka soo qaadayaan waa kuwa argagixisada ay gabaadka ka dhigato ayuu yiri. Tusaale ayuu soo qaatay Syria, Somaliya iyo dalal kale. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar iyo Joe Biden ay argagixisadu taageerayaan. Ra'iisul wasaaraha wadanka Liibiya Fayaas al-Siraaj ayaa waxa uu sheegay in uu ka laabanayo iscasilaadii uu ku dhawaaqay bil ka hor. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in hadda uu garawsaday codsi kaga yimid qaar ka mid ah bulshadiisa iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa. waxaana uu sheegay inuu xafiiska sii joogayo tan iyo intii dalku uu ka yeelanayo ra'iisul wasaare cusub isla markaana ay heshiis ku gaarayaan mucaaradka wadanka Liibiya iyo sidoo kale xukuumaddiisa. afayeen u hadlay ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isaguna waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu garawsaday codsiyo kaga imaanaya bulshada. afayeenka ayaa isaguna waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu aqbalay ka gadaal markii qaar ka mid ah shacabka iyo bulshada caalamka ay u soo jeediyeen inuusan haatan iscasilin maadaama hadda wadanka Liibiya uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aad u qalafsan. bishii September ayuu sheegay ra'iisul wasaare Fayaas inuu xilkiisa ka degayo isaga oo sababtana ku sheegay inuu wajahayo culays uusan aqbali karin. kooxaha ku dagaalamaya wadanka Liibiya ayaa dhawaantan ku gaaray magaalada Geneva heshiis xabad joojina doorasho madaxtinimo oo lagu muransan yahay ayaa ka bilaabatay dalka Ivory Coast oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. dadka u dhashay dalkaas ayaa saaka u dararay goobaha wadbixinta iyadoo oo cabsi weyn ay jirto. xisbiyada mucaaradka ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashada isla markaasna sharci darro ku tilmaamay in madaxweynaha hadda talada haya Al-Hassan Ouattara uu mar saddex isu soo sharaxo xilka madaxtinimada isaga oo laba doorasho kale ku guuleystay. murashaxiinta mucaaradka ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dalkaas Henry Konan iyo sidoo kale Pascal Afil oo isaguna hore u soo noqday ra'iisul wasaarihii wadankaas. dhammaantoodna waxaa muuqata in doorashadu ay qaadaceen. 4 murashax oo kale oo madax banaan ayaa iyaguna la warinayaa inay jiraan. waxaa si weyn looga baqayaa in qalalaaso xoog leh uu ka dhasho doorashadaas. maxkamadda dastuuriga ee dalkaas ayaa dhawaan u fasaxday inuu mar saddexaad u tartamo madaxweyne Al-Hassan Ouattara oo 8 sano ee la soo dhaafay dalkaas maamulayay. maxkamadda dastuuriga waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay in uu mar saddexaad u tartamo iyo 2010 ayuu dalkaasi maamulayay madaxweyne Ouattara sida ay wararku sheegayaan. Ivory Coast ayaa hadda si weyn looga walwal qabaa in mar kale ay doorasho lagu murmo inta ka dhacdo dadku ay faraas la galaan halkaas oo ay marka dambe ay suurtagal tahay in qalalaaso xoog leh uu ka dhasho. warkii oo aad ka daawanaysan xog waran media ayaa inta ku dhan. fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena saar subscribe